وزيرك وزارة الدولستي يهودا إسومالي لان فرحان آدن هيبي وفتي ترائد كو قبتي حفيز كيسا مغالا ده هرقيسا أيا وحا او جواب او دراي مامل کا سومال يا او مدوين كي او دنبي يكو هولانا إن ايلا وريغان هودا دل كيلسكو ورن جراي سوماليا قرشا هلا صور ديگي يگا ديدي او سورتا قلو ده حقو ديني كهير كشو المرو البنا dowladda Soomaaliland waxay taagnayd war waxa aynu kala wada leenahay aynu ku khasbanahay inaan ka wada hadalno aan ka wada hadalno inta heer caalami oo ka duwan sifaha aynu ku heshiinaynaa ha noqoto inaynu sifo tambareer inaynu meel ku gaarno aynu ku gaarno een waxaan is leeyahay maroorsina ku suurta gelin mayso inay maroorsadaan oo awood u ma laha cid baan ino dhaxaysa cidaasi haday dhexdhexaadnimada ka baxdo Soomaaliland awood waxay u leedahay inay systemkeeda dhameystirto oo ay hawadeeda maamulato diyaarad kasta oo hawada soo maraysan iyadoo ay la xisaabtanto taana waxaan aaminsanahay haddii sidan ku sii socoto oo ay ka deyn waayaan goobtahanyada ay marinayaan in wada hadal iyo tafaahum lagu dhameeyo sidii hawada qorshe midaysan looga yeelan lahaa inta xal kale la helayo waxay ku qasban tahay Soomaaliland inay 2017-2018 ay qalab dhameystiran oo ay hawadeeda ku maamulato qorshaheeda ku talagalka ugu jira dhinaca kale wasiirka wasaaradda dowladda iyo hawada ee Soomaaliland ayaa beeniyay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Barbara lagu wareejinayo dalka Imaaraadka Carabta waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida tan haddii madaarka cid kale la siiyay maanaan imika diyaarad soo fadhiisnayn waxaan lahayn meel kale diyaaradu ha tagto taasi horta ma jirto laakiin waxa jira oo xaqiiqa madaxweynaha waxay weydiisteen qolada imaaraadku waliba imaaradda Abu Dhabi waxay weydiisteen inay base ka sameystaan Barbara waa codsi codsina macnihiisu maaha waliba sidoo kale wasiirka wasaaradda dowladda iyo hawada Soomaaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay socdaal madaxweynaha Soomaaliland uu ku sii maray dalka Imaaraadka Carabta oo isaguna qayb ka ahaa isambarkaan waxa uu sheegay in qalab cusub loo keeni doono wasaaraddaasi wuxuu ahaa safar qiimo leh oo ku talagalkiisa iyo qorshihiisu ahaa dee hawsha qaranka iyo baadidoonka wixii dalkan iyo dadkan faa'iido u ah u baadidoonkeeda iyo in loo sacyiyo oo awalba uu madaxweynuhu hoggaanka u hayay waxaana uu martiqaad rasmiya ka helay dalka Imaaraadka Carabta khaasatan Imaaradda Abu Dhabi oo soo martiqaaday madaxweynaha iyo wafdigaba halkaas aan ku sugnayn kulley madaxda sare ee waa la kulanay dowladda waxa kaloo la kulanay hay'adda la yiraahdo Abu Dhabi Development Fund oo runtii ah sida Kuwait Fund kii noo maalgeliyay madaarada halkoodii kale ku jirta oo ah hay'adda u qaabilsan deeqaha dalka Imaaraadka khaasatan Imaaradda Abu Dhabi wax badan baan ka wada hadalay runtii markii amba baxay wafdiga madaxweynuhu anigu waxa aan shaqo kulahaa Dubai oon kaga hadhay oo aan la kulmay shirkadaha aan la shaqeynay ee halkan nagala shaqeeya diyaaradaha oo wax badan aan ka wada hadlay anigu daba socda shir hore oo agaasimaha guud iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ay ku tageen halkaas oo arrimo naga dhexeeya shirkadaha qaar ay daba socdeen aniguna aan follow-up ku sameynay waxyaalaha waxaa ka mid ahaa sida shirkadda Fly Dubai oo aanu ka sugeynay inay keento foomkii ama maxaa la ahdaa xumbadii lagu baktiyo diyaaradaha oo biyuhu diyaaradaha ma baktiyaan waxa baktiisa wax foom ah oo xumbad oo kale ah inay sidii loo soo tababshayn lahaa waxaa ka mid ahaa ballanqaad hore ay u sameeyeen oo ah inay hablo hostisa oo diyaaradahooda ka shaqeeya oo kontomeeyo ku dhow ay noo tababaraan oo runtii taasi wasaaradda aanay hoos imanahayna ay ahayd adna iyo wasaaradda ka wada shaqeynaya adna hospital waxaa kaloo ka mid ahayd tababaro ay shaqaalaha wasaaradda qaar siiyaan iyo waxyaalaha kale ee shaqo ahaa ee ballanqaadiya ahaa naga dhexeeyey qolooyinka kalena waan la kulmay shirkadahan maxalliga ah ee daalo iyo jubba iyagana waa kulanay Abdulqadir Maxamed oo Xasan telefishinka caalamiga ee Star TV Hargeysa.